walaalkaaga ahaa oo qof khaladka gelin, laakiin waxaan ku dhihi lahaa waxaad la mid tahay qofka shalay xabad igu dhuftay. Ma rabin inaan ka soo hadlo, ma rabin inaan YouTube dhan aan soo galo. Waa inii jibisay qof Islaameed bixiis haddaa qaadato aday ku dhibeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walba adduunka aad ka joogtaan, waa idin salaamay. Hadday habeenku tahay habeenkuu tahay habeen wanaagsan, hadday maalinkuu tahayna maalin wanaagsan. Yaal, aniga badanaa soma fadhiisto channelkayga. Badanaa channelkan waxaad uga barateen heesaha lyricska ah iyo ayagoo muuqaala iyo waxyaalaha dunida. Marka caawo aniga meeshan waxa u soo fariisiyey oo aan u soo fariistay waxa waaye, hadayto anoo YouTube ku jiro aan waxaan arkay arrimaheena fiil uu soo geliyey oo ahay in Asad Xajiow laga jabsaday YouTube-kiisa. Horta ayantan waxaa soo badatay oo aad isku soo bux dhaafiyey in la jabsado YouTube in la jabsado. Marka aniga marka ahaanteyda taas waxaan u arkaa xaasidnimo. YouTube qof leeyahay oo intaas soo sano waqti gelinayay, intaasoo bilood ama waqti uu soo gelinayay in aad inta imaatid ama ka hagagreysid ama aad ka jabsatid, aniga waxay ila tahay arrin aad u farxun. Wallaahi aadaan ugu xumahay waxa ku dhacay walaalkayga Asad Xajiow. Bal ila dhegeysta fiidiyo waan yar. Galabsada ma ogi qof walaalkaaga ahaa oo qof khaladka gelin, laakiin waxaan ku dhihi lahaa waxaad la mid tahay qofka shalay xabad igu dhuftay. Ma rabin inaan ka soo hadlo, ma rabin inaan YouTube dhan aan soo galo. Waa inii jibisay qof Islaameed bixiis haddaa qaadato aday ku dhibeysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam. Marka horta aad waa sheeko aad u xun in qof walaalkaaga ah, qof muslim ah, qof walaalkaaga ah, qof haddana Soomaali ah, in aad YouTube-kiisa oo intaasoo sano intaasoo waqti oo waqti badan gelinayay oo juhdi badan gelinayay inaad si easy aad uga ciyaartid ma ahan. Aniga marka waxaan kula talinaa walaalkayga Asad Xajiow, weligaa ha niyad jabin. Tus qofkaas in YouTube-kaas uu kaa jabsaday ama YouTube-kaas uu qatar ka saaray inaad waxba u arkin. Hadda waan arkaa YouTube aan soo sameystay 10,000 sii maraya, maasha Allah. Waxa gaarsiiyey waa dadka. Marka kulli dadku jecla haysataa, taageero fiican haysataa, waxaan ku dhihi lahaa inuu keep going and never give up. Dadkaasna weligaa ha u joojinin. Dadkaasna wuxuu sheegay in horta YouTube-kiisa isla isticmaali jireen asaga iyo arrimaheena. Marka badanaa markii loosoo diro code, macnaha loosoo diro message, loosoo diro waxa laa adiga miya qofkaas isticmaalayo YouTube-ka ama Gmail-kaas. Yes, dadahdid qofkii isticmaalayay hore oo furmaa. Marka sidoo sheegay wuxuu dhahay galab camal ahayd waxaa loosoo diray camal maada isticmaalaysid Gmail-kan. Yes, u dhahay asagana because wuxuu umaleynaya wuu iska jaamgareysmaa isaan jeclahay, wuxuu umaleynayay inuu isticmaalayay arrimahan. Marka qofkan saas ugu fudaatay meesha laga jirsana sidoo sheegay Zimbabwe inay tahay wadanka Zimbabwe. Wallaahi taasna aadan u xumahay. Kuwaasna Allah naga hayo. Gees Allah naga marsiyo. Yaa, kuli qofka jabsaday waa wuxuu ka faa'iiday malahan adduunka akhaba. Inta uu ku seegaa Asad Xajiow, adiga waxaan ku leeyahay walaal aadan u xumahay. Never give up. Hore u soco YouTube-kaagana, waxaan jeclahay inuu si fiican kuu kalkaco, kii kale ka badnaado. Waana kumaasanta daawashada. Haday tahay booqashada marka kugu horeysa, walaal subscribe noo saar jinalkan. Waana kumaasantahay mar walbane. This is the wado aan ku socdo camal ah, diiqa xogaa.